iyadoo magaalada Boosaaso ay ka socoto doorashada 16 kursi ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo baxay xildhibaanadii ugu badnaa oo qaarkood soo laabtay halka kuwa kalena kuraastooda ay isaga hareen dad cusubna ay ku soo baxeen kuraasta maanta la doortay ayaa ah kursiga hoob 157 oo loo doortay Maxamuud Axmed Aadan halka kursiga hoob 227 loo doortay xildhibaan Cabaas Maxamed Maxamuud oo horeyna u hayay kursigan sidoo kale kursiga hoob 273 waxaa loo doortay taliyihii hore ee booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed Ameriko halka kursiga hoob 234 loo doortay Marwo Cabdi Bashiir dhinaca kale kursiga hoob Eber 76 waxaa cod gacan taag ah ugu guuleystay xildhibaan Muuse Axmed Ismaaciil oo helay 101 cod halka ergadii gabi ahaantood iyagana markaasi dooranaysay xildhibaanku ay u codeeyeen kadib markii ay tanaasushay Faadumo Ibraahim Ismaaciil kursiga sumadiisu tahay hoob 169 waxaa ku tartamayay Cali Mahdi Maxamed iyo Xafso Cali Axmed waxaa 97 cod ku guuleystay Cali Mahdi Maxamed kursiga hoob Eber 83 waxaa ku tartamayay Bashiir waa Maxamed Bashiir Cali iyo sidoo kale Aamino Maxamed Ciise waxaase ku guuleystay Maxamed Bashiir Cali kadib markii ay tanaasushay Faadumo amaba Aamino Maxamed Ciise kursiga hoob 220 waxaa ku tartamayay musharixiinta kale ahaa Cali Xaaji Daahir iyo sidoo kale Axmed Burhaan Cumar iyadoona ergada gabi ahaantood ay u codeeyeen Cali Xaaji Daahir oo ugu dambeyn ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya kuraastii kale ee lagu doortay Boosaaso ayaa ahaa Saadam Maxamuud Cabdi oo ku guuleystay kursiga sumadiisu tahay hoob 198 kana mid noqonaya xildhibaanada laga soo doortay magaalada Boosaaso kana mid ah kuwa baarlamaanka 11-aad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya kursigii ugu dambeeyay ee doorashadiisu ay dhacday ayaa ahaa Faisal Axmed Maxamuud oo ku guuleystay kursiga sumadiisu tahay 149 isaga oo weliba lagu doortay magaalada Boosaaso Cumar Guxurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.